marka doorasho la yiraahdo marka ugu horeysa waa inay xisbiye yimaadaan marka ugu horeysa boorta marka doorasho la qabanayo guddiga doorashadu waxa ay diiwaangelinay xafiiska diiwaangelinta ilaa iyo hadda uu diiwaangeliyey ilaa iyo 70 xisbi siyaasadeed xisbiyadaasi waxaanu siinay shahaado ku meel gaar ah oo loogu talagalay in howlo badan oo ka dhiman inay dhammaystiraan si ay ugu gudbaan diiwaangelinta rasmiga ah sharcigaasi ayaa waxa uu dhigayaa marka ay doonayaan in ay u gudbaan diiwaangelinta rasmiga oo shahaadada rasmiga ay qaadanayaan taas oo ah mid ay ku tartami karaan oo ay siyaasadda iyo shirarka iyo wax walba ay ku qabsan karaan 70 xisbiga ku meel gaarka ah waxaanu goor dhow bilaabaynaa haddii rabbi idmo marka ay uu soo baxo sharcigan iminka hor yaalla aqalka sare kadib baan marka waxaan bilaabi doonaa hadduu rabbi idmo diiwaangelinta rasmiga ah shuruudo badan baa ku xiran shuruudo waxaa jira siyaasadda la xiriirta iyo kuwa farsama ah arrinta siyaasadda la xiriirta waxaa ka mid ah in 18 gobol 9 ka mid ah oo xafiise ay ka furtaan xisbiyada oo ay ka furtaan goboladaasi shuruudda ugu horeysa waa taa ta ku xigtaa waxaa weeye in 10,000 oo codbixiyaala ay iska diiwaangeliyaan labadaa qodob ayaa ugu muhiimsan uguna waaweyn diiwaangelinta rasmiga ah iyo qaar kale oo ma aragtay la dhammaystiri karayo intuba laakiin waxay ku xiran tahay in xagga siyaasadda laga meel gaaro arrimaha gobollada laga heshiiyo laakiin xafiiska diiwaangelintu waa diyaar in hawshaasi ay fuliyaan marka uu soo baxo sharcigan waxaan rabaa waqti ma jiraa cayiman oo ay tahay kama dambeys in xisbigu uu si rasmi ah u dhammaystiro xisbinimadiisa uu kaga qaybgalayo tartanka doorashada hadda maadaama ku meel gaar ay yihiin waqti cayiman oo doorashada ka hore loogu talagalay waxaa loogu talagalay ilaa 5 bilood in ka hor doorashada maalintay bilaabanayso inuu noqdo xisbiga xisbi rasmiya waqtigaasi waaye 5 bilood hadda marka aanu ka bilowno bilmatalan hadda waxaa la joogaa January doodiya hadda socoto golaha hortegaysa February Mars ilaa May bay tegi doontaa marka ilaa May marka la gaaro wixii ka dambeeya axsaabta hadda jirta 5 bilood kadib oo loo qabanayo doorashada ma kaga qaybgeli karaan sidee ku suuragelaysaa arrinkaasi waqtiga waa isriixaya waa laga yaabaa laakiin wax walba waxaa ku xiran sharcigaasi inuu soo baxa marka ugu horreeya horta waxaa qabsoomaya iyo waxaan qabsoomin baa la kala ogaan karayaa markaa kadib